ganacsadaha reer laascaanood ee maxamed jabuutaawi ayaa lagu xiray magaalada laascaanood isaga iyo odayaal ka soo jeeda jifadiisa hoose dhawaan ayay ahayd markii uu furimaha hore kala baxay ciidamadiisa isaga ka amar qaata sida oo kalena sheegay garaadada magaalada laascaanood inay iibsadeen masiirka shacabka ganacsada jabuutaawi ayaa sidoo kale waxay huwantu ku eedaysay inuu dhinaca Soomaaliland u janjeero gacansaar hoosena la yeeshay mahad cambaashe oo ka tirsan ciidamada Soomaaliland talaabooyinkana waxaa si wada jir ah u qaaday sida ilo wareedyadu ay noo xaqiijiyeen garaadada iyo qaybo ka tirsan jabhadda magaalada laascaanood oo dembibisay iska horimaad ka dhacay magaalada laascaanood kaasi oo ku dhex maray laba deegaan oo ka soo wada jeeda bariga sool warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey isimada dhaqanka ee huwanta hogaamiya ayaa waxa ay dembibisayeen maalmihii ugu dambeysay isku dhac iyo iska horimaad ka dhacay magaalada laascaanood kaasi oo ku dhex maray laba deegaan oo ka soo wada jeeda bariga sool waxana ay ku dadaalayeen colaadaasi inay damiyaan maadaama oo waqtigan xaadirka ah ay ka cabsi qabaan duulaamo dhinaca Soomaaliland ah dhiirigelin iyo dhaymo fara badan oo ay ku sameynayeen nabaradii kala gaadhay labadan deegaan ayaa si weyn baraha bulshada uga muuqday hase yeeshee waxaa barbar socday midaynta iyo sidoo kale isku soo ururinta ciidamada huwanta oo kala daatay maalmihii ugu dambeysay isimada dhaqanka ee laascaanood ayaana waxa ay khilaafkooda iyo kala aragti duwanaantooda ku qarinayaan amase ku raad gadanayaan inay sameeyaan dhacdooyin kale oo ay dadku ku mashquulaan iyaga oo muujinaya hal mowquf inay leeyihiin midnimo iyo wadajir aan kala dhantaalayn ayaana ay muuqaallo kala duwan baraha bulshada si weyn u soo gelinaya kuwaasi oo ay sheegeen inay ku daba joogaan dhacdadaasi ciddii ka dambeysay sida oo kalena khasaarihii ka dhashayna ay doonayaan in laga heshiiyo arrintaasi oo ay sheegeen inay gacanta ku hayaan sida oo kalena muddo 12 saacadood gudaheeda ku soo gebagabaynayaan ayaa ay weli ku hawlan yihiin hase yeeshee waxaa barbar socday tallaabooyin ay ugu diyaar garoobayaan iska difaacitaanka Soomaaliland maadaama oo sanadku uu gebagaba ku sii dhow yahay waxay kale oo wadeen qorshe ay ku saxeexeen 17-kii xildhibaan ee maamul goboleedka Puntland iyo shaqsigii noqon lahaa madaxweyne ku-xigeenka oo la sheegay inay awood u siiyeen madaxweyne Dani oo maamulkaasi horjooge ka ahay inuu soo xusho amase uu kala dhex baxo deegaamada kala duwan ee bariga sool ganacsada jabuutaawi oo dhacdooyinkaasi aad ula socday ayaa waxa uu sheegay toddobaadkan aynu ku guda jirno garaadadu inay iibiyeen masiirkii dadkii aaminay taasi oo aanay ka muuqan wax garasho ah oo ay ku jahayn karaan dadka labadan degmo ku nool taleex iyo laascaanood ganacsadaha ayaana ciidamo ka amar qaata oo ka tirsan ciidanka huwanta kala baxay halkaasi waxana uu ku dhaweeyey magaalada laascaanood duleedkeeda iyadoo dhaqaalihiisu uu hoos u dhacay maadaama oo uu ahaa mid ka mid a ganacsatada laascaanood qori horaadka u ah ganacsigiisa ayaa maxamed jabuutaawi waxa uu ku tiirsanaa dhinaca Soomaaliland isaga oo keeni jiray jaadka magaalooyinka waaweyn hase yeeshee arrintaasi oo uu ka soo gaadhay dhaawac weyni ayaa waqtigan xaadirka ah uu u jeedaa inuu ka soo kabto ilo wareedyo kale ayaa sheegayay in wadahadallo hoose ay dhex marayeen maalmihii ugu dambeysay isaga iyo mahad cambaashe oo isku deegaana dhaqdhaqaaqyada uu ganacsadahani bilaabay oo si dhow ay huwantu ula socotay ayaa ilo wareedyadu waxa ay sheegayaan inay ku xalliyeen xarig isaga iyo odayaal ka soo jeeda deegaan hoosaadkiisa ama jifadiisa taasi oo waqtigan xaadirka ah wadahadal leh iyo lagula jiro sidii uu ugu soo celin lahaa ciidankiisa jiidaha hore isaguna mowqufka aanu haba yaraatee u beddeleen aragtida tan oo waxgaradka iyo sida oo kale dadka aqoonta leh waqtigan u arkaan inay tahay mid madhalaysa oo aan laga gaarin horumar ayaa ilaa iyo hadda ay u sii sacabtumayaan garaadada bariga sool iyo hogaamiyeyaasha huwantu iyaga oo ku maaweelinaya dadka shacabka ah inay maamulka madax bannaan Soomaaliland noqon doonaan sida oo kalena ay ka heli doonaan dowladda Soomaaliya aqoonsi hase yeeshee tacabkoodii ay ku soo jireen muddada 10 sannadood ah ayaa waxa uu u muuqdaa hal bacaad lagu lisay marar badanna waxa ay ku guuldaraysteen inay helaan maamul goboleed ka madax bannaan Soomaaliland maadaama uu deegaankani uu ka mid yahay suhdimaha Soomaaliland waxaana si weyn u soo fashilmay khaatumo iyo SSC oo labaduba ka turjumeeyay deegaan aanay lahayn oo ay maamul u samaynayaan waqtigan xaadirka ana weli wadadii ayay hayaan iyaga oo og in aanay ka gaarin wax libin ah.